xog xasaasiya ayaan kula wadaagayaa beelweynta xawaadle oo laba bil u qabatay in ay xididada ka siibto ururka khawaahiijta al-shabaab isla markaasina isku dhaarsaday in ay dagaalami doonaan haween odayaal iyo carruur intaba in ay la jihaadi doonaan ururka khawaahiijta al-shabaab beesha xawaadle oo lagu og yahay geesinimada ummadda soomaaliyeed qabiil kasta ayaa isha ku haya siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa wacad ku maray in ay laba bil qabsan doonaan islamarkaasina ay soo ciribtiri doonaan khawaariijta al-shabaab odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa u sheegay macawiislayda in ay laba bil oo qura ka soo qaataan fasax reerkooda geeri ama guul haddii ay soo laabtaana gubannimo ay ku noolaadaan haddii ay jiiddo hore ku dhintaana ilmahooda carruurtooda iyo haweenkooda iyo ummadda soomaaliyeed in ay ku noolaadaan bilaa khawaariij deegaanada qaar ayaa abaabulkii ugu dambeeyey ka socda jiinka webiga ayaa laysku arruursanayaa xawaadle ayaa go'aan gaaray nin walbo macawiisley ah waxaa la yidhi reerkaaga fasax ka soo qaad jihaad fii sabiililah ayaad baxaysaa khawaariijta ayaa ku soo jihaadaysaa kuwaasi khawaariijd waa ay dhaafeen waxa ay marayaan bahalo noolnool oo dadka ummadda soomaaliyeed cunaya si kastaba ha ahaatee xawaadle ayaa iminka usoo jeestay in ay xididada ka siibaan khawaarijta al-shabaab geesta kale lafka mid a habargidir murusade iyo laf ka mida xawaadle ayaa heshiiyey una heshiiyey inay isbahaystaan isla markaasina khawaariijta al-shabaab ay ka xureeyaan galmudug keybo ka mid ah iyo hir shabeelle ceelbuurna ay gacanta ku dhigaan isla markaasina halkaasi fariisimo xooggan ay ka samaystaan qaar ka mid ah ha beelaha soomaaliyeed ee dega gobolka hiiraan iyo galgaduud ee bartamaha soomaaliya ayaa u heshiiyey kooxda khawaariijta al-shabaab kadib shir weyn ka dhacay deegaanka wara dhuumaale ee gobolka galgaduud isla markaasina heshiis iyo wacad ayay halkaasi ku gaareen shirkani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa u dhexeeyey beelaha habargidir mursade iyo xawaadle waxaana sidoo kale ka qayb galay xildhibaanno wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro guddoomihii hore ee maamulka gobolka hiiraan mudane cali jayte cismaan ahna madaxweynaha hiiraan stait ee awoodda badan islamarkaasina waa ninka keliya ee hadda niyadda uu ku hayo xasan sheikh maxamuud xasan sheikh maxamuud ayaa rajadiisa ay ku xidhan tahay inuu guulaysto cali jayte cismaan ilaa inta laga cihibtirayo khawaariijta al-shabaab saddexdaani beelood ayaa ku heshiiyey inay meel ugu soo wada jeestaan al-shabaab ayna iska kaashadaan howlgallada xuraynta ee ka socda gobolka galgaduud iyo hiiraan xubnaha shirka ka qayb galay ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhankaa al-shabaab ayna si wada jir ahay u wadageli doonaan dagaalka halkaasi ka socda beesha murusade ayaa inta badan deegaanadooda la haystaa waxayna rajo weyn ka qabaan in xawaadle ay garabkooda soo istaagaan lana xureeyaan ilaa ceelbuur islamarkaasina ay la joogaan dhufaysyada beesha xawaadle ayaa marnabo dhufays ay ku jiraan isku soo hallaynin khawaariijta al-shabaab sida deegaanadii ka dhacay beesha abgaal coosweyne galcad wixii ka dhacay oo kale xawaadle ilaa iminka maysan ka dhicin oo xawaadle difaacooda habeenkii geedaha ayay ku jiraan أو أيجا أيها بصعدة شباب إنه صوحة ويستأذك دافع أيجا أيها كلا cali jayde oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa ka hadlay heshiiskooda wuxuuna sheegay in beesha xawaadle murusade iyo beesha habargidir ay isku raaceen in ay si wada jir ahy looga wada qayb qaato la dagaalanka al-shabaab isaguna uu wax ka hogaamin doono dagaalka halkaasi waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka cadaaladda ee beesha muhusade halkaasi uu ku yidhi in al-shabaab lasoo ciribtiro ayay dan ugu jurtaa ummadda soomaaliyeed sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligaani la joogo wakhtigii la iska dulqaadi lahaa al-shabaab khawaariijta ayna muhiim tahay inay u wada midoobaan guud ahaan dadka soomaaliyeed ayuu yidhi cali jayte ayaa yidhi al-shabaab dhawrkii sano ee la soo dhaafay waxay dhibaatooyin kala duwan ku hayeen bulshada ku nool gobolka hiiraan iyo galgaduud maanta waxaa la joogaa xilligii aan iska dulqaadi lahaynay <laughs> waxaan ka kooban nahay saddex beelood waa inaan dhulkeenna ka xuraynaa oo beenta ay ka sheegeen diinta iyo annaga aan soo afjarna ayuu yidhi cali jeyte dhankiisa xildhibaan maxamed abuukar jacfar oo ka mid ahaa xildhibaanada kulanka qeyb ka ahaa ayaa xusay in go'aankaani ay gaadheen saddexda beelood uu yahay midkii lagu soo gebagabayn lahaa dagaalka lagula jiro khawaariijta ee ka socda galgaduud iyo hiiraan in kastoo hiidraan inta badan ama qaybaha bari ee xawaadlay degan yihiin ay xur tahay laakiin waxa ay doonayaan inay bushgareeyaan murusade iyo habargidir oo deegaano badan ay ka haystaan khawaariij waa markii ugu dambaysay ayuu yidhi xildhibaan jacfar wax badan ayaa isku imaanay oo aan wada hadalnay welina nimankii waa joogaan لكن وإن إن مانتا أقدم بيسا هذالك أو أن أسكك عنا من كان أيو إسنا يريح بان محمد أبوكر جعفر سيكاستوى قوبل يهيران ايا وحا هاتان كسعدو غلوف حوغ له او كو آدن لدقالن كا كاس او دول بلارن لوغا قبصدي كوحدة قواريش تا الشباب بيش حواد لبيل كميده لوغو مقا عابا علي مدح ويني ايا ديگان كا غوبا كن او عيدن مع ويسلي اه آدن او هو بيسن الشباب مركيا اي اركين ودنها ايا او صوت نقاقا وحا هو بال إلا عيلبور إن أيسان استاقي دونين وعيدا مدي أقبضنا أبيت إيه بيش حواد لكو صوبان ديغان أما اللفك ميدا حواد قرب سينيان ولا لهود مرسدة إيه يباش عير أو تبضن أي الشباب كها يستان ديغان نبضان والدرجين يا إيه الشباب نحيدة دادا دا أي أسيب يان سدح داني بيلوت دقيستو أغو هدادا حالك خيبك نقن وحا خيبك تهي <applause> دباتة دالك